Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Daawadayaal meel kasto joogtaan ku soo dhawaada wararkii telefishinka Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxa idin soo tabin doona aniga Cismaan Axmed Cismaan. Qodobada ugu door koroon ee aad wararkay ku daawan doontaan daawadayaal waxa kamid ah iyadoo xaalad abaareed oo xoogan ay ka jirto gobollada kala duwan ee Soomaaliland, waxaan idin haynaa warbixin la xiriira xaaladahaasi. Iyadoo dib u dhac uu ka yimid doorashada aqalka hoose ee Soomaaliya, waxaa dib uga bilaabmay magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo kuwa degmada Burco ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga hirgeliyay deegaanka Coodan ee gobolkaasi Togdheer. Mas-uuliyiinta wasaaradda biyaha iyo kuwa degmada Burco ayaa dhagax dhigay ceel biyood laga qodayo deegaanka Coodan ee gobolkaasi Togdheer. Wararka dhinaca dibaddana daawadayaal waxa ugu waaweyn weli waxay mudaharaadyo xooggan ka socdaan gobollo ka tirsan dalkaasi Mareykanka oo laga soo horjeeday madaxweynaha cusub ee dalkaasi Mr. Donald Trump. Intaas waa qodobadii warka. Haatana ku soo dhawaada wararkeena fidsan, balse intaynu gelin wararkeena fidsan aynu ku wada nasanno qadarada bulshada.